ini yang ada juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maanta waxaan bisha May ay tahay 13 2020 ka waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee bulshada kula wadaagi jirnay ee warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19 ee qaranka Soomaaliland. Waxaa maanta aan doonayaa in bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24 saacadood ee u dambeeyay ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin 6 xaaladood oo 6 xaaladood 4 ka mid ah ay rag yihiin, halka 2 ka mid ahina ay dumar yihiin. 6 xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan 4 xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo 2 xaaladood oo magaalada Burca. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, 5 xaaladood waxay ka soo jeedaan Soomaaliland, halka uu qof ka mid ahi ka soo jeedo waddanka Bangladesh, qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno xagga da'da 5 xaaladood ee 6 xaaladood ee soo kordhay, 2 xaaladood oo ka mid ah da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka 4 xaaladood kale da'doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka 4 xaaladood waa da'da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka 2 xaaladoodna ay u dhaxayso da'doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed, xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay marayaan 40 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunka ka ladnaaday, waxa ay marayaan 7 xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore waa 5 xaaladood, wax dhimasho cusub oo 24 saacadood ee u dambeeyay dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno hawlihii ay wasaaraddu waday, hawlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan, 24 saacadood ee u dambeeyayna waxa la hubiyey oo laga hubiyey calaamadaha xanuunka sida xumada 2,264 qof oo la socday baabuurta ganacsiga, halka aan la arag wax xaalada ama wax xumad ah oo dadkaasi ka jira ama qof la reebay ama la karantiinimeeyey. Tirada karantiinka inoogu jirtaa waa 46 qof ayaa weli inoogu jira karantiinka, halka aynu dadka iska soo diiwaangeliyey inay si mutadawacnimo u shaqeeyaan sistemka ay wasaaraddu samaysay ama websiteka wasaaradda ku dhex jira, dadka isku sii diiwaangeliya online-ka ahi waxa ay marayaan 794 kaadir oo wata xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxa isaguna si wanaagsan u shaqaynayaa call center-kii, iyada oo 3 shiftiba ay shaqaynayaan. 24 saacadood ee u dambeeyayna waxa ay qaabileen dad dhan 13,800 cod ama call oo soo galay xarunta call-ka oo ay u jawaabeen ama ay la hadleen shaqaalaha ku diyaarka 3 shifti ee call center-ku. Guud ahaan, dadka soo wacay call-kaasi ama soo garaacay waxa ay marayaan 576,211, taas waxa ay muujinaysaa sida ay dadku ugu xidhan yihiin call center-ka ee muddadii ilaa Abril bartamaheedii aynu bilownay, ilaa iminka dad ka badan 500,000 qof ayaa call-kaas soo garaacay oo siyaalo kala duwan soo garaacay, helayna jawaabihii ay u baahnaayeen. Marka aynu ka hadlayno guud ahaan halka ay xaaladdu maraysaa, waa halka cusbitaalkii aynu ugu talagalnay dadku waa u shaqaynayaa,
kaysaska ku jira ama xaaladaha ku jira cusbitaalku dhammaantood waa ay ladan yihiin iyada oo ay ka muuqato in si wanaagsan ay shaqaaluhu oo professional ay u shaqaynayaan iyada oo xaalada la geeyo markaa aada u xanuunsanayay saaka ay aada u ladan yihiin oo ay wanaagsan yihiin. Waxa kale oon doonayaa inaan u mahad celiyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka shaqaynaya meelaha treatment centerada iyo meelaha lagu qaadayo shaybaarka iyo guud ahaanba meelaha kale ee ay ka socoto howlaha caafimaadku oo aan odhan karo waa naftood horayaal u diyaar garoobay in ay xaaladan adag ay la qaybsadaan dadkooda una dadaalaan dadkooda iyo dalkooda sidii ay uga badbaadin lahaayeen xanuunkaa dilaaga ah ee COVID-19. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda saxaafadda sidii caadada ahayd oo iyaguna kaalin weyn kaga jira howlahan socda oo aan odhan karo waxay lafdhabar ka yihiin dhinaca wacyigelinta iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa war sugan oo run ahaantii faa'iido u ah dadka. Waxaan maanta jecelahay inaan kelmad ku daro marka laga hadlayo dhinaca saxaafadda iyo dadka professionalka ah ee yimaada ama aan ahayn ee ka hadla xanuunkan. Waddanku waxa uu ku jiraa xaalad emergency ama xaalad aynu odhan karno waa xaalad degdega oo dhinaca caafimaadka xaaladda caafimaad ee degdega ah aynu ku jirnaa waxay keenaysaa in dadku ay mas-uuliyad sasaaraan. Waxay ii muuqanaysay ama uu dad badan iigala soo hadlayay dad ka hadlaya oo wax ka sheegaya shaybaarka qaranka Soomaaliland oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiir ah dhakhtarnimo aha laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo leh aqoon baan u leeyahay waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaarkeennu waa shaybaar casri ah oo ay inagala shaqaysay ama ay soo iibisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa soo iibiyey oo keenay oo soo hubiyey oo taskareeyey ilaa iminkana inala jooga oo inala shaqaynaya hay-adda caafimaadka adduunka. Hay-adda caafimaadka adduunku waa marjaca loo noqdo marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca tayada iyo hadday tahay dhinaca certification-ka ama aqoonsiga, waa hay-adda loogu noqdo. Ma soo qaado amba ma keento wax aan certified ahayn ama aan la hubin sida loo ay u shaqaynayaan iyo taska ay soo saarayaan iyo kalsoonideeda waxaan la hubin ma keento oo waddamada ma keento, waayo iyadaaba u qaabilsanba inay hubiso tayada ama qalabka ama dawooyinka ama shay kasta oo la samaynayo. Waxaa la odhanayaa shaybaarkaasi waa WHO certified, shaybaarka WHO baa liisanka siisay, shaybaarka WHO ma aqoonsana. Waxa ayaan daraa inuu nimintu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Calaamaduhu qasab maaha qofku inuu xanuunkii uu qaba, calaam qof kasta oo xumad lahi lagama hadlayo inuu yeelan karo COVID-19, qof kasta oo aan xumad lahaynina kama badbaadi karo. Taasi waa sida xanuunada ay u qaybsan yihiin oo xanuun wal oo calaamadaha leh qofku negativena wuu noqon karaa, positivena wuu noqon karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qalabka lagu baadhay, aqoonta meesha taalla, cidda baadhaysa, shaybaarka lagu baadhayaa waxa uu yahay, mashiinku caynka uu yahay. Waxaas oo dhammi waa wax ay nagala shaqaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana inala jooga laba khabiir oo ay keentay hay-adda WHO oo tababaraya shaqaalaheenna hawsha socotana gacanta ku haya. Waxaan aad iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay waxtarayaan inuu duro sistamkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo dhan. Waxaan halka ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay oo ku shaqaysanayay oo ahayd
بيرميشنكه انو كشقين كرو سومالي لاند وسارت عفوات كوي كلا نقطي وحنو غدبينا هيادها كشقده له انو كشقين كرين قف عين كاسو كلا اهي قرنك سومالي لاند انو ولي بددنا انو ادي غدونا كرين يادو مركه هوربا اي شيكي وينو كو جيري هاوشا او كايو اما هاوشا عفوات ايو غانتا كو هايو waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tansaaniya iyo Madagaskar ma aha waxa adduunyada wala wada socdaa ma aha wax la isku raacsan yahay oo dunidu ay ogolaatay ambaareen weynina way ka timid sida ay wuxuu wadaan wadla wada socotaan aad iyo aad uga dhareegsan tiin inuu taa ku soo qaado laba qof oo iyagu dadkoodii deeqadin caamariyay inuu dalkeena ku dabaqo waliba dawada doonta yiraahdaa waa gaf weyn dawadaasina ma aha dawal la approve gareeyay ama loo ogolaaday inay wax ka tari karto xanuunka COVID-19 ilaa imigeyntay noognahay xanuunka COVID-19 daweysa oo lagula tacaalo ma laha laakiin wuxuu leeyahay in qofka sidiisa kale iyo calaamadaha kale ee soo baxaya iyo naqaska qabanaya iyo hawlaha kale lagula dadaalo dawooyin waxtar muujinaya oo ilaa imika aan WHO aanay approve gareynin laakiin la isticmaali karayo ayaa jira oo wadamo badan isticmaaleen kuwaasna kuwa uu sheegayo ma aha ee wadamada badidoodu ay isticmaaleen arrinta waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay bahda caafimaadku oo ay gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka mutacallimiinta ahi waa inaanay ay ka hadlaan oo ay si weyn uga hadlaan waxyaalaha bulshada jahawareerinaya inaan la qaadan oo ay wacyigelinta qayb ka noqdaan waa diya aad ayaan uga xumahay in qof aan dhakhtar ahayn intuu dadka u soo fadhiisto oo uu weliba uu iska dhiga dhakhtar weliba uu qaato magaca DR isagoo aan dhakhtar ahayn inuu weliba uu jahawareeriyo bulshada oo weliba uu si cad ugu soo fadhiisto TV-yadu si jiraayo qabto aad iyo aad ayaan uga xunahay waxa kale oo halkan dardaaran aan ugu darayaa bahda saxaafadda waxaan leeyahay si wanaagsan ayaad ilaa iminka hawsha aad u wadaan meel fiican oo kaalin muhiima ayaad kaga jirtaan laakiin waxa iyaduna muhiima waxa bulshada jahawareerinaya inaynu nidaam ka lahaano oo saxaafaddu aanay soo gudbin jahawareerinta caynkaasa qofku xaq ayuu leeyahay inuu hadlo laakiin mararka qaarkood marka ay xaaladdu sidan oo kale tahay ee hadalka aad odhanaysa uu galaafan karo nafaha ummadeed mas-uuliyad ayaa saxaafaddana ka saaran inaanay baahin hadalka caynkaasa waxa loo baahan yahay inaynu u midowno sidii aynu uga hortagi lahayn ama aynu ula dagaalami lahayn xanuunkan aafada ah ee dunida oo dhan waxyeelada u geystay sida aynu ugu midoobaynaana waxa weeye inaynu iska war hayno qof walbana mas-uuliyadiisa saaro waad salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi.